gaarigan mar la araga oo hindisay wiil Soomaaliya marsho muraayad ila mator waxa lagu farsameeyay Muqdisho daahnagama saarna inuu yahay gacan ku rimis soo saaridiisa dadaal badan laga soo maray wuxuu sa naqshada la wadaaga gawaarida dunida ugu qaalisan sida Rolls Royce Bentley Bicolor Ferrari Monza ama Confair Convertible oo ah gaariga uu ku socdo madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden taasoo hal abuurka muhandiska Soomaaliga ah ka dhigi karta mid lacag adag lagu qiimeeyo hadii uu helo maalgelin iyo ruqsadda wax soo saarka gaadiidka dal ay burburtay dowladnimadiisu horaantii sagaashamaadka ku dhawaad 20 sano la tacaalaya dabiibka qarandhiska iyo dib u soo nooleynta hay'adaha dawliga ayaa hadda laga arkaa ififaalo iyo iftiinka dhanka soo kabashada iyo horumarka waa Soomaaliya oo markii ugu horeysay arday wax ku bartay gudaha dalka gaar ahaan caasimadda Muqdisho waliba jaamacadda Hormuud kulliyadeeda farsamada mekaaniga oo mar qura la arkay isagoo curiyay hal abuur aan horey looga baran dalkan farsamada ka caagan Cabdullaahi Daahiye curiyaha gaarigan marshada u saaxiibka wuxuu noqday mid muujiyay dadaalka cilmiga ah ee jaamacadiisu ay ku qalabaysay xilli wadan qalalaase ka soo kabtay aan laga filayn qorshe hindiseedkan aan indhaha laga qarsan kareynin wuxuu Soomaaliya u qadimayaa wadiiqadii wadamada warshadaha iyo wax soo saarka u saaxiibka ah waase hadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigelin dhabar ka taabasho iyo u dhabaxaris laga helo Soomaaliya kuma jirto dalal kale warshadaha baabuurta laakiin wadamada kale ah South Africa, Nigeria, Ghana, Uganda, Kenya, Morocco iyo Tunis ayaa noqday Afrikaanka ku guuleystay soo saarida gawaari casri ah oo la tartami kara baabuurta ay farsameeyeen dowladaha Mareykanka iyo China. Baabuurka shirkadda Bentley Bicolor oo ku fadhiya $1.9 milyan ayaa ka mid ah gawaarida qaaliga ee ay muuqa isaga eg yihiin baabuurkan tijaabada ah ee Muqdisho lagu sameeyay waxaa isna soo shabaha Rolls Royce mid ka mid ah baabuurta raaxada ee loogu jecel yahay dunida waxa noociisi ugu horeeyay farsameeyay halyeega Rolls Royce oo ahaa injineer u dhashay boqortooyada Britain qiimaha ugu yar ee lagu heli karo ayaa maanta maraya $450,000 gaariga Cabdullaahi Daahiye uu farsameeyay waxa kaloo uu muuqa la wadaagaa baabuurkii hadiyadda ahaa ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu aabihii siiyay waa gaariga korontada ku shaqeeya ee Corvair Convertible-ka loo yaqaan waxa uu soo baxay 60-meeyadii waana baabuurka raaxada ee ugu jecel yahay Joe Biden isagoo ololaha doorashada ku jira ayuu dib u kiciyay sanadkii hore gaarigan lagu bixiyay hadiyadii xafladii arooska waxaana uu talaabadaas ku macneeyay inuu ku dhiirigelinayo wax soo saarka warshadaha baabuurta ee Mareykanka gaarigan macmalka ee Muqdisho lagu farsameeyay lama mid aha baabuurta aan barbar dhignay wuxuu se ka shabahaa muuqaalka sababtoo ah iyaga dhaqaale badan ayaa lagu maalgeliyay Cabdullaahi Daahiye aabaha farsamada mekaaniga casriga waa astaan u baahan hiil dowladeed si uu u noqdo halyeey qaran oo ka guul gaara hindisaha cilmiga farsamada mekaaniga ee uu maanta muujiyay barbilowgeeda.